jaamacad ayaan macalimad ka ahay caalimad islaamka baartayna waan ahay diimahana waan isbarbardhigaa magacaaga ma ogaani karaa fadlan magacaygu waa liilmaa cilmigaaga weyn waan qadirinayaa laakiin dogtoora wxoogaa in lay caddeeyo ayaan jeclaan lahaa tusaale bal-an u laabana bahfushi boraana juska saddexaad baabka saddexaad fasalka saddexaad aayada sideed ilaa shan ka hor inta aanan u gudbin waxaan jecelahay inaan xuso وانا لغي ابأنا التقانو نبي كاستا اوجي مانا يوحو كو اماذا مجع لا وحو نحا قيكيا نبي النمذي سيء ساقلسيجي معناها وحن كوضا وحالسيان معجزوين هادابا وحن كلايهي نبي والباء ولي ماذا بعولكي بكونتر معناها هاف معجزوين كاس كم ذا معناها اما اهان اهل انو نقضى النبي waana shayiska fudud oo la fahmi karaayo haddaba hadda aan u laabanno bafoshe borana adiga waxaad ka hadashay hogaamiyaha almaleshta waxaana tiri hogaamiyahaas qofaa maxamed ehe ma noqon karaayo anigu qayb kamida waan aaminsanahay ayaadka iyo nusuuska hinduuska qayb kamida laakiin qaybta kale weli jaahil ayaa laga yahay oo lama cadaynin mudane iyo ogolow aan ku cadeeyo kelmada maalidsha waa kelmad laga soo qaatay qaamuuska sanskritiga micnaheeduna wuxuu yahay dulliga dembiilaha ama sharlowga kuwani waa saddex macno oo u taagan kelmadda maalitsha haddaba iyadoo midaan loo fiirinayo maxamed ma noqoni karaa qof dembiile ah ama shaqhsi sharlow ah juska labaad iyo qeybta labaadna ama shardiga labaad waxa weeye in nabadnimadiisa uu ka imaani doono morostaan morostanna makala fiiriyo eenee qaamuuska sanskritiga wuxuu noqonayaa dhulkii dhintay waayo kelmadda maarow waxaa laga soo dhihaandhiriyey kelmada marow ee saniskaritiga ah waana dhimasho micnaheedu dhab ahaantiinama ishaarayso ereygaani dhulka carabta ee wuxuu ishaarayaa micnihiisu dhur engegan oo dhulka dagaalka ah intaas kadib boyntigeina saddexaad ayaan u imaanaynaa nebinimadani sidoo kale waxay sheegaysaa in hogaamiyaha maalitia uu ku qabaysan doono benshagafiya iyo webiga jangash sidaan ognahayna annaga jangish webigaasi waa webiga jangi waana kuwana yaalo dhulka carabta wuxuu ku yaala dhulka hindida waa xaqiiqo kowni ah ku qabaysiga banshangaafiyana markii la fiiriyo kelmadan banshangaafiya micnaheedu waa shanta alaabood ee lo-da haddaan ku kale sheegana waa caanaheeda afarteeda naasood subageeda iyo hasaaladeeda haddaba mudane haddaan soo koobno waxaa waajiba nebi maxamed inuu nabeednimadiisa arrimahan uu ku xaqiijiyo micnaha ku salleeyo hadaba haddaad itusto hal tusaale oo ku jira qur-aanka oo kaliya kaasoo lagu sheegay in uu ku qubaystay dhammaan shantaan aan soo sheegay micnaha kuwii loda ku jiidaay ogada nebi maxamed inuu ku qubaystay oo ay ku jiraan dicaanihii iyo kaadidii iyo dasaaladii lo-da anigu waxaan diyaar u ahay markaas inaan soo galo islaamka walaashu waxay leedahay haddii nebi uusan xaqiijinin boqolkiiba <boundaries> boqol nebinimadiisa nebi ma ahan taasi waa sax waan kugu racsanahay walaashay waan kugu raacsanahay middaas saddexdaada su-aalna waan ka jawaabayaa bal aan aragno islaamka inaad soo gasho maanta mise in kale أرين كاس وأرين يرو إن الحقيقة <applause> أغبشا ويرى أذك لكن وانكو غدا حدونا مدات وانكو غور عصانا هاي لكن كلمة ما لدشا وانكو صدح معنا إس يكتا إن اي تاي <applause> متك مد معنا يجد وحا تري أجنبي متك واحد وحا تري وا الدنبيلة متك لا وحا تري وا قف شرلوة سيدان ترتيت أيه هندوسك مسلمين تقول يران ما معنا مسلمين تأوي يران مع لكن معنا كلا جرى ولا وانا أجنبي بدنا أنا أقول مركّن قصة صالة قاضنا يو بوقت ديمها مركات ترجمت كت صالة قاضنا ضروري ما إن إنك المدة أفر معانا إله ده هاي لوك مدة أي صح نقضان ضروري ما هم هدي مت كمدة أصحي هاي هذا معناه ذو صح تصلي القرآن كويح هي لبك دوافار كه هدان منطقة قاموس كفرنا وأنا في رن معناياش بيك معناه ودوافار بيك بيج في فينجلي شوي وجوا معناه وحنا قانيسه وقاميها أيضا كه بيك ما كلف في ريو قاموس كمان تدا في رنوا بالفيري معنا دوافار بيك ويق مرناه وقاميها أيضا ماذا كتابك بابل كويح هي هاي صفحة سكوبية من عند آية هذا تدل على الضبو سذو كرنا السفر كيه اللب اللبذا يو لحدنيشان الصح هذا إلا آية كتن شان إلى اللب وعليه هي wuxuu leeyahay hacunina doofaarka micnaheedu ma ahan hacunina hogaamiyaha ciidanka hacunina ma ahan ee waa biga hacunina doofaarka hacunina hadduu eraygu leeyahay toban macnadood una ku jira hal eray oo sax ah oo dooran karto waa sax eraygaas waana laga yaaba laba macno ama saddex saxa ayuayuu yeelan karaa hal macno oo saxna wuuywuu yeelan karaa halkaas macno ayaana nebinimada qiraaya مرك ولاش واحد نقول لك المدى ماليتشا مرك اللي فيري هندي واحد ويا قانا أجنبي أنا تاسع رأسنا هاي وهذا الرذي ذي نو نقول شيء جاي إن المدى ماليتشا لو لك يد أجنبي وقف أجنبي كأه هندي لكن هذا يو ضاق ضن أيات قاعدة لا هيك المدى معناها ذو قف شرلوة تاسي فهم قدم ولا شيء حتى هذا كورن بايبل كي قرانك وحليه إنها عورنا هجاميها أيضا كا تاسمعينه ذو حتى هذا وقف قف إسبربر دجامتي ذي قف بلا أم حدي معنا ياش مت كمدة قلنا بني مدة كرايو حدو معنا كلام واحد قدن شيء جايو ما نراعيو أنا جي واحد صوش شيء كتوان بوينتي ما نلا كرايو معناها لبعض واحد شيء كتير معروس تان وان كقول على سنة معناها معروق دمشق لكن مركز سنسكريت لفيري معنا كلام معروق ليه ذا وانا أنا guriga ku laabo ee kasoo baar maanta kaamuuska walaashay anaga xataa markaan fiir bs tv waan haysanaa sanaskritigi waan haysanaa buuggiisa walaashay anigu waxaan ahay arday diimaha isbarbardhiga ayaan ahay waana kugu racsanahay dhulka dhintay macna inuu leeyahay laakiin dhulkale waxa weye dhulka carada haddaba maxaad macnaha qaldan u raacaysaa haddaan fiiriyo boyntiyadaas sheegtay dhammaantood boqol kiiba boqol waa kuwa sax ah laakiin waa inaan dooranaa macnaha saxdaah ee ku wanaagsan mid kamida macnayaasha maaruu waxaweye wadada carada ama wadada saxraha suaahada sadexaad aan u imaado kadiba mdsoo glsuahd sdexaad waxaan sheegay anigu in nabinimada nmame wala qbaystay bajgagwbga anji hadaba hadalka aan u guurgalno markaa firinodshinrgainduusiga markaadhehn wuxuukuqubaystay banjargafi ama webiga ganji waaloolajeiinq jirkiisana uu geliyo webiga ganji ma ilh nbiga inuuyimaadoweigagaanjididhexgal m lkiiwaa loola jeed isdaahirin isdahiri tafsiirkan kuma sheegin muxadaradw madara wdheereed anigu wax walba tafaasiil dheeri kama aana bixinin wana awooda hadana inan ka hadlay nbinima nbi maamed saacad kooban in lagu qubaysto banjargafi macnaheedu waxay tahay is-daahirin hadaba hadaan raacno fasiraada macnaheedu ma ahan in qofka uu jir ahaan u dhexgalo banjagaiwebiga gaji حتى حدث بنجرق في كوكب يستخدم وبيج جانجي قراءة وكوكو كوكب يستخدم يعني هذا ما هنا ظاهر تاعي تنويع فلسفة هندوسية حتى بقى ما كان رهن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وح كوكب يستب بنجرق فيه تاسم سمعنا هذا ما النبي محمد إنه وبيج جانجي ماذي يعني هذا هو حوي إلهي أيات ظاهرة أنا انا واحد من سنة رمان بيضاء الله رمان توت إنه مديهين النبي موسى هذا النبي عيسى هذا أمام محمد صلى الله عليه وسلم كل يود معصومين أي اهيان كوا دم بيتان لغا الضهيري أي اهيان هذا با أنا جواحنا من لما أن أم الله وصادر صدي لما أن تضين أي معصومين كوا أبرياء أه. كوا لغا الضهيري كوا دم باللقان أه تاني نوا جواب السؤال شادي وحا ركشينا يأنا الإسلام كسوكش إن شاء الله ولا شيء هذا با دا وضيال القلاصة هدان إذين سوك وابا دود دا, دا معنى هيدا حقيقة دا قصة لسنت وحاوي يي وحا سوكا تيبو هندوسكا متكاس او شاقي. erega maalishta maalishta micneheedu waa hogaamiye waa hogaamiye magaciise oo layiri maaliishta oo lagu sheegay diinta hinduuska ama kitaab kamid a kutubta hinduuska oo layiri maaliishta ayaa soo bixi doonaa wuxuuna ku qubaysan doonaa banjargafi iyo webiga ganji wuxuuna kasoo bixi doonaa dhulka maarustaan kadibna waxaasoo dhan waa afhindi min maarustan iyo banjargafi iyo gaanji waxaasoo dhan waa luqad hinduus ah oo kitaabkaas lagu sheegay oo hinduuska ah كدب تكتور ازاكر ناي هري محاضره وقبتي وحاويري ننكا مع الاشتلى ليجي كتاب كهندوس كوشاجيو دب كتبت تبت السماوي جاوردن وحشاجيان رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم انو ايمان الدونا اكر زمانكا وانا صابح الدونا سيدو كشاجي بايبل نبي الله عيسى عليه السلام لكن بايبل مانتا ادي يلو بدلي يوك بدلي حتى وحاكتلي هانكارتا وكاركي كارتا انو صابح الدونا رسول كان محمد صلوات الله وسلام عليه هدبا شركات آن ذين وضع وحال يري كتاب كان كتبت هندوس كم إذا مجلس صد وانه الم وانه المامه وحو وحو معلش تاع يا صباح دوانا إرجع معلش تاع يا وحو يري تذكرنا يا وحو يري إرجع معلش تاع ورسول كان محمد صلى الله عليه وسلم معنا معلش تاع ولقى ولقى هندية وحو يري ورسول كان محمد أم بن قن كريا يري معلش تاع مركي وصباح كتاب هندية قرأها يا موتها معلش تاع مركي وصباح وحو كوكب يسنتونا بنجرج في يجانجي waa webiyo magacyadooda kadibna maalishtagan wuxuu kasoo bixi doonaa dhulka mrustn dhulkaaaso bi don marka gabadhan suaaa weydiinadrwaxa tiri wa tii i ng maalishtan waa rasuulki nabi maxamed hadaba waxaanu cadeymaa bal i sheegbaytiri mw tiri banjargafi iyo gaanji waa webi ku yaala dhulka hindida hadana waxaay tiri marka aan fiirino maarustan micnaha maaru markii la fiiriyo mai amus anrig amuuskaas wuusheegabay tiri in maaru mnheedu yahay dhul dhinta hul ege dul babaa dhul dagaalbt aakn wa tiri maadaama u minuhu sidaas yahay dhulkaa carabtana maadhulhinta am hulbabaa ama dulkdhimsa maarmaaaia ajaa mada maar مركي لفيريو مقاموسكا معنى هيدو واسحو معنى لوكا لنتايا لك بي لكن نيسا لاك وحو جيل هادان ماركة موسكي اياها هادان وحي كي نيسا لوكا سحارها لوكا عيدة لوكا عرادة ايا كي نيسا مركا هاد دي قاموسكا لفيريون معنى نا اوكو كيانا لابا معنى هال اري او لابا معنى لوكو معنى ايو اري معنى ها سحلا ايا يري tusaale ayuu usoo qabtay luqada ingiliishka ereyga biig big waxaa loola jeedaa maa biig waxaa loola jeedaa doofaar wuxuu yihi blk biigga bibala iyo qur-aankuba biigga ama doofaarka way xaaraantinimeeyeen markaad qaamuuska ingiliishka dhexgasho oo dhex muquurato waxaad soo helaysaa ereyga biig macno kalu leeyahay macnahaasi muxuu yahay macnahaasi waxa weeye in laga wado hogaamiyaha ciidamada hadaba bal haddaad dhahdo ka waran baybalka iyo qur-aanku biig ayaa xaaraantinimeeyeen oo waxay dheheen hacunina hogaamiyaha ciidamada balka waran waa fahan qalad ayuu yiri marka meesha qaldanaraacine meesha saxarraac ayuu doctoorka u sheegay mid kalena yaana idinka hilmaamine ereyga maalishtaagan la sheegaayo ee buugaas aan idiin sheegay ee kutubta hinduuska kamid a ku jira waana erey hinduuse hindudu waxay muslimiinta ku dhahaan maalishta waxayna ka wadaan micnaha waxay qaateen erayga micnihiisii qaldanaa oo ahaa sharlow ama qof micnaha dembiile ah laakiin doctoorka wuxuu ku yidhi mar kale haddii aan qaamuuska sanskritiga aanbaarno waxaan kasoo helaynaa ereyga maalishtaa inuu leeyahay saddex macnood markii la fiiriyo luqadda hinduuska saddex macnood waxa weye sharlowga waan kugu raacsan wu yii waa sax dembiilaha sidoo kalea isagana waan kugu racsanahay laakiin waxaa layidri walaashay mid saddexaad ayaa jirta oo maxay tahay waa ajnebi معناها ما ليش تع؟ معناك لا هندوسكو وأنا أجنبي. قف أجنبي يا مركو يجي ماذا حكوا دهان؟ ما ليش قف كم وأجنبي. مرفو كتابك الشيء اللي يودهاي ما ليش يا صباح دانا؟ معناه حكوا qof agnabiya ayaa soo bixi doona kana soo bixi doona dhulka saxaraha ama dhulka carabta micnaha wuxuu yiri maaruston maaruston marmaraira manaheeda amus markaa fiirinay waxaa soo baxaysa labo macno dhulka dhintay eyo dhulka saxaraha dhulka saxaraha ayaan qaadanna ayuu yihi wuxuu ku qabaysan doonaa banjargafi ama ganji waxaa la yiri doctor wuxuu ku yiri حتى بوح على جو هذا وحوي معناه هذا ما هرسول كنبي محمد أي صاب حي كدبنا وبيذا جانجي يو فيه معناه هندي ده في أصل كوزا يعرف كوزا عرف وحلي هذا دخن كوزي هراء فيه جانجي waxay u yaqaaneen biyo ama webiyo barakaysan qofkii dhex galaana uu isku soo dahirin karayo marka way dhex geli jireen gebi ahaantas <muchos> qofkao dhan baa isqaawinaya isaga dhanna wuu dhex gelaya wuu dhex muquranaya si uu isku soo dahiriyo marka waxaa la yidri benjergafiya ganji maadaama tusaale uu kitaabkooda soo qaadanaya kitaabkooda xitaa baysa fahansaneen hinduusku uleeya kitaabku waxaa soo bixi doona malimlisa qo ajniassoo seega qokaauqsa anjegai iyo gaanji micnaheeda isdahirin doon oodahi oo la dahiriyey ambiyadana waa la dariyey kana soo bixi doona ddhulka maston minu muxuuyahay dhulka aaaa ma adhulka carabta waxaa rajenaa inaad ka bogateen micnaha dooda laamu lum